magaalada Kigali ee xarunta dalka Rwanda ayaa waxa maanta si rasmi ah uga furmay shirweynaha horumarinta dhaqaalaha Afrika ee sanadka 2024ka ee Afrika CEO Forum loo yaqaan. Shirweynahaas ayaa waxa uu yahay fursad lagu talagalay in lagu soo bandhigo kobcinta dhaqaalaha wadamada qaaradda Afrika iyadoo laga wada xaajoonayo dardargelinta iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya dalalka qaaradda Afrika. sidoo kale shirweynahan ayaa waxa uu la xidhiidhaa horumarinta fursadaha maalgashi ee ka jira wadamada qaaradda Afrika. sirmadaxeedka dhaqaalaha Afrika ee Kigali 2024 ayaa waxaa jamhuuriyadda Djibouti uga qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda President Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale waftiga ballaadhan ee uu horkacayay madaxweynuhu. munaasabada furitaanka shirweynahaas ayaa waxaa guddoomiyey madaxweynaha dowladda Rwanda madaxweyne Paul Kagame, waxaana ka qayb qaatay hogaamiyaal ka socday wadamada qaaradda Afrika iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ugu dhaqaalaha badan wadamada beesha caalamka iyo sidoo kale kuwa qaaradda Afrika. madaxweynaha jamhuuriyadda President Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay kulanka talawadaaga ee shirka dhaqaalaha qaaradda Afrika ayaa waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ku soo bandhigay rabitaanka dowladda Djibouti ee ku aadan xoojinta fursadaha dhaqaale ee ka jira jamhuuriyadda Djibouti. sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu soo jeediyey in wadamada qaaradda Afrika ay dardar gelaan iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga si loo gaaro ujeedooyinka horumarka waara ee qaramada midoobay ay dhigteen. waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu si gaar ah hambalyo ugu soo jeediyey dowladda Rwanda iyo madaxweyne Paul Kagame oo sanadkan martigeliyey shirweynaha dhaqaalaha wadamada qaaradda Afrika, kaas oo si rasmi ah uga furmay magaaladaasi Kigali ee xarunta dalkaasi Rwanda.